Yok mu sosiri, katı meltiri, nege kali sofiri. İma da diyor, da bu tala. Bismillahirrahmanirrahim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat anda betul-betul berkata soal dunia kejoktim. Arimah ya na. Kusadu muka lah. Masya Allah, subhanallah. Dia channel kita sudah setelah subscribe. Saya rumah sarna. Wadid aku tak lain. Hap, mili subscribe. Adi atau mata tak. Sa'wa kurkar kesa manta. Waharaba mereka lah. Dan ina kafil liyo. Muka lah. Hes usub. Usub tak. Afir berishim berkurum enu arimah. Sabah bada. Usub wadid jira. Aku wadid luqena yan. Anshah in the building. Iyo galiba. Shab'an ta'us. Estan. Wahaka makhla Hussein ya Abdullahi. Yani. Degi sina ya wahaya wanwa asal. Channel ku halus u gili. Anshah time. Subscribe me go helen. عاد لو سبسكرايب صارت دارك مركو حربا هيستا انا كفل علي و بخي درينكي كو ادن ابو قالكان انا ادي لو بداو جي مره دي لدا يا كو سو ديري يعني قفل سو اديك سدا اوكتام لنا مره دي لدا يا كو سو ديري هي اني سو ديري مركه كباح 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 فل سكرين بالي تيجي اعتوس برودكشن يو انشحو عادي صنايع عادي رومي و اوحس رومي قال يا انشح يا شبعان rayada taxadir khalin la gubirtan qalnay gacan ku daabo wax kale laanka abbas yar gabadha barxaday soo qortay wala soo tuuray kule maxaa ku qoranta loo natusno ma wala akhir sanin boo qashay kale iska gashay yab muusig wa ayub harun walaal kan fanaan anshax waxaan ku jeclaa badanaa muqaalada heesihiisa waxa ku arkaysa waxyaabo hidaha iyo dhaqanka amma waxyaabo baragta dhaqan soo jireen ya caadu aan u lahayn aku arkaysa sida dharkan caadiga sida loo dhaqdo waxyaabo badan oo hidaha dhaqanka ku seeya badana muqaaladiisu ku aragnaa ya muwaadin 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 camera iyo editing waa DJ Atosh production okay ila dad wax isma bilaawnin directing Cabdi Barsaaq Anshax واو يا هو جدنا سقاب دارتر كاس وابتو سقاب حيابان هداي دخان كي وحيابا ماركتي سو جرين كنو أها سقاب جعل بيبي إنك استو هست ويل أي بلاونين وانترو انترو واي يعني كل واحد بكتر جموس القصة ده after one hour okay يا كسودري يا كسودر دامو خلو حنسو حسوسنا يا كسودري يا كسودري خاطو ملتيري نيجي كالي صافيري يا كسودري واو ما صادرين لما سودرنا قبل انشاح كده ماو نيو ايه ورخط دي دبلو حسوستي اوكي ايه اوكي نا يا كسودري هدي بلا ونسى مركزت وان درمو وان درمي دل اني يقدر الهي دوخ ما هي دل اني دوخ الهي ما سوق دل اني يقدر الهي يقدر الهي دوخ ما هي يا كسوتير يا كسوتير يا كسوتير شيك يا كسوتير قعدت على تلسكوب وكويستا Dalla aniyo dar ilahi dokumahi ya kusodiri ya kusodiri ya kusodiri dokumente neke kalisofiri nay madadi yon tabu tala nafta devdo ishki dari nay masodiri la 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 ma ya nay masodiri okay asi wuxuu taagan yaa ku soo diray idan waxa ba taagan tahay lama soo dirinbo yaa dhageysanaya marka kule qisada aan dhabaysano walaa ku soo diray betda la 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 maya lama soo dirin no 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 ma xalow dirwaa deg deg weeye qabku dhahayo ajeeb ah kale deg deg weeye ya kusoo diray ya ya ya
gabadha een eriyadeed waxa ka dareemay daymadaada deeqdo saaku ararka dirteeda yaani ah oo imaaday cod isoo dirta ma jirto yaani duqeyga noqotay oo adan ka helay macna ana ku soo raadsaday amalno ay cid ima soo dirnay tiray isagaan uu diidan yahay baa ana ku soo gar warqad ay soo tuuray markaas dhar meeshan uu soo warwarnay samaya sheek wax baad damacsantay shabaan dawse ya ku soo diray iska sheegno okay Yaqsoodiray kabaxanta yaqsoodiray wa iskoob ma nooyaa arad xafada guri anaga maxaa khana iskoob ma nooyaa ma ma nagaa duritaankiyo dadalkaagani haa digdig waya ku soo diray duritaankiyo dadalkaagani digdig waya ku soo diray haa qofto wadanay sano saaqo shaday qabsano saaday ka heshino waa fahmino banka riyada heestan sambeeyay yani markii aan shax loo dhiibiyo ashaq habuka bidashay yak soo diru ku darsab lana ku soo yani dumashideena oo dumashideena aad u dhakal buuq furays intaas ma iska kaftan ya labada bir Soomaalida oo YouTube ka badana commentada soo qoraan qufana juqeyna waxa loo raacsiina intaas ma iska kaftan kaftan oo wax lagu karbaasha socota malbaan ya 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 bar badan baa arkay qufa yani lagu taraaraxa intaasna ayga kaftan aan loo soo qoray marka hadda ashax walaalkeena fanaanka erayada waxbuuka bibadashay ayaa ku soo diray markuu dhahaayo dumashida noo xogaa ma aragta buuq in furta laga cabsanaam leena ya waa ayga kaftan oo run dhahay ma aha kaftankii kale oo juq la siinayo tabib kaygo dayim baawge okay taabani lay ma soo dirin okay lagu ma soo dirna ana og tabib kaygo dayim baawge taabani lay ma soo dirin gadaal waxa kiiris din dirin din din dirin din ya ku soo diray oo organ ah ama piano isuule ya ku soo diray ya ku soo diray durba meelan dam qadirba dam qadirba dam qaleysa saamal durba meelan dam qadirna dam qaleysa wadnaha jacalk ma aha hayla doodine hayla doodine ajab acha ayaq soo dir adna ma soo dirni oo gabadh ba ka deesid durba meelan tan qajirba tan qajirba tan qalaysa hayla doodine yaa ku soo dir yaa ku soo dir lay ma lay ma soo dir wafan dunyo lay ma lay ma soo dir dambi ka agelin lay ma lay ma soo dir lama dayshe lama dayshe lay ma lay ma soo dir wadik toonte yaa ku soo dir melandam qajirba tan qajirba tan qanayse ayla doodine ajab ayaq sodir yaq sodir layma sodir afan dulmiyo layma sodir mikagelin layma sodir lama dayshe layma sodir tiktoke layma sodir afan dulmiyo layma sodir mikagelin layma sodir lama dayshe ee qabku u socdo waa ku wareeray koos gabadhi warqad soo qoreyso kor ka soo tuurtay iyo lama soo dirnay ku soo diray iyo yaani erayad waa fahannay si fiican laakiin qab jilinka muqaalka yaan ahaan waa fahmay confuse noqday maybe waxa laga yaabaa in aan fahmin laakiin dad badan ay fahmeen laano muqaalka jilinkiisa qabka loo duubayay laraala dhaqa waa la bari gabadha u loo qaatay aan shaxo meela dam qanin jirba dam qanaysa waxa maleena anada wan maxaa loo qoray waxa u maleenaa heestan qayb kale inay leedahay waxa u maleenaa oo yaani qisada dhameystiran lagu fahmi doono yeah cause yaani saa arkayna muqaalku wuxuu u qab eka muqaal qiso wada si kisa taba inta saa u tagala muqaalkan hadii aku cajistay kraal noqad iyo aku raaxisato kumaatantiin ilaa labada dhacba waqti aad kaga baxay
anshax iyo dumashidina waxa arkay kama soo arkay sida channelkiisa ka arkay isugu baa hubinaya hor isugu dhigay ma ahaayo anshax time anshax ragtayni afaro ma la warag ma la wada mise erey kala way mooga ragtayni okay Coming soon. Wow. Wa sugeena weli ba aniga your family kay la barka saxda fadhiiskaaga wa family kay muqalkan muqalk xaq insha Allah waqti gaga ka faa'iideeso